dadku ramadaan markuu wuxuu soo galay barnaamijku 10 ka habeenimo ama 4 saac marka salaada taraawih laga soo baxo marxalada kala duwan uu soo maray waxaan ku bilownaa knock out ilaahay mahadiis waxa ah isagoo wax cabasho aysan jirin degmooyinka inuu noo dhamaado su'aalihiina aysan ugu soo noqon maxay ahayd kuwa laba carab leh ugu dambeyntiina caawa halkan waxaan u fadhinaa inaan abaalmarino waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo dowladda hoose xarunteeda ina loo furo nagu qabtay barnaamijkan anoo ku hadlaya marka magaca knn warbaahinta kulmiye gudoomiye marka loo maadsan tahay waxaan leenahay soo dhawaada degmooyinka guulaystay dhammaan degmooyinka odhan inay wada guulaysteen ayaan aaminsannaa isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaaneys sida uu horey ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen